بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كلهم ونكسن داود يالك سور دو هذا ورئيسي قارة ومانتا مرتين نوغياي Abdalla Ahmed Ibrahim Afwaranle oo ah siyaasi Soomaaliyeed oo kasoo jeeda deegaanka Jubbooyinka waxa uu ka mid ahaa musharaxiintii dhawaan xilli xileedkii ugu dambeeyay ee Jubbaland u tartamay xilka madaxweynaha ee dowlad goboleedka Jubbaland mudane Ahmed wax Abdalla aan ilaahay waxa uu khadka telefoonkaga jira wadanka isoo taga Imaaraadka Carabta gaar ahaan magaalada Dubai ayuu ku sugan yahay مدن عبد الله وكسور وين يا مركو وكسور SSTV مركو الله بعد بالواحد شرحات كوبا نجسي سا عبد الله وكما أدي التاريخ نور الله تعالى وحير نوشكت أد بعد ما سنت نور هي بحر تي في جبا وأنا كم بعد سنتين مرتقات كهذه وفي السنة أنا كقريب قاطو برنامج كينن هذان كهذا الله تاريخ نور الله تعالى Abdalla Ahmed Ibrahim Afwaranle waxaan dhashay sanadkii 1975 waxaan ku dhashay magaalada Qoblay dugsigaygii hoose dhexe waxaan kaga soo baxay dugsiga hoose dhexe Kismaayo Ganaane kadib waxaan dugsiga sare ka galay dugsiga sare ee Saxaawdiin magaalada Muqdisho waxaan jaamacadeeyay darajada koobaad ka qaatay Rajiv Gandhi University India oo ku qaatay Political Science PBA kadib waxaan qaatay Taibor National University waxaan ka qaatay Master Degree oo MBA ah waddanka Masar jaamacad ku taalo Cayn Shams waxaan ka qaatay Political Relations and International Conflict ama waxa la yiraahdo cilaaqaad diblomaasiya iyo siyaasad iyo munaasabadaha dawliga waxaan iyadana maaragtay aan xubin ka ahay hadda International Arbitration Organization oo xarunta dowladaha tahay waxa kale oo xubin ka ahay Ittihaad Carabi lixmaayada xuquuqda mulkiya sidoo kale lejnada xuquuqda insaan oo taabe la jaamacadda dowladda carabiga ayada oo qorshaha jaamacadda ka tirsan intaas waa waxbarashadeedii background-kayga waxa kale oo bartay saxaafadda bartay Kenyan muddo ku noolaa NGO ya ka soo shaqeeyay waxaan maleynayaa haddana waxaan madax ka ahay xarunta cilmi baarista ee bariga Afrika ee fadhigooda magaalada Nairobi yahay waxaan ahaa musharax hore oo u soo istaagay inuu madaxda madaxtinimada Jubbaland qabto waxaan ku hadlaa afafka Soomaaliga, Carabiga, Ingiriisiga iyo Faransiiska fahmo wadnaad santahay aad baad mahadsantahay mudane Abdalla Ahmed Ibrahim Afwaranle waxaan filayaa waa sharaxaad fiican baad ka bixisay Abdalla qofka uu yahay waaye bal aan wareysigeen hore u sii galno mudane inta badan waxaan wareysigan ku eegi doonaa arrimaha ka socda magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug bal inta aynaan u gelin arrintaasi ka socota Dhuusamareeb ama shirarkaasi Dhuusamareeb ka socda bal si guud maadaama wadnin siyaasiya horeyna xilal maartay madaxtinimo oo Soomaaliya isugu soo taagday gaar ahaan dowlad goboleedka Jubbaland bal waxaa daawadayaasha si kooban sharaxaad kooban uga siisaa haatan xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya meesha ay maraysa ama ay wajahayso runtii waxaad moodaa Soomaaliya waxay maraysaa xaalad aad u inkaaran oo meel qarqar ah bay saaran tahay ama qarqarkaas way ka gudbi ama way ka dhicin runtii kulankan hadda la isugu tagay Jubbaland ee meel isugu tagay Dhuusamareebna waxaan u maleynayaa waa meeshii masiirka ummadda Soomaaliyeed dhinac ay u dhaqaaqi lahayd laga filayo inuu ka soo baxo aad baad mahadsantahay mudane bal aan halkaa kaga gudubna arrintaasi Dhuusamareeb baan soo noqonaynaa shirka Dhuusamareeb ee dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay halkaasi ku ballansan yihiin maxaa muhiimada u leeyahay shacabka Soomaaliya runtii waxaan oran karaa jawaabtu waa haa iyo maya labadaba way noqonaysaa haa oo shacabku waxay u baahan yihiin deganaansho siyaasadeed deganaansho dhaqaale iyo mid nabadgelyo haddii heshiis lagu gaaro oo political settlement ay meeshaas ka soo baxdo oo lagu heshiiyo qaab doorasho oo dadku rool ku leeyahay shacabku waxaad moodaa arrintaasi muhiim bay u tahay dadka haddii meesha ay ku heshiiyaan madaxda dowladda dhexe iyo madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda dhexe oo wax iyaga dantooda gaarka u ah ay isku afgartaan
qiimad ah oo uu totali shacabka u leeyahay ma jiro mid la ogow nooro siyaasiga Soomaaliyeed ee ama xildhibaan ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo Soomaalina ma matalo qabiilkiisana ma lafihiisu matalaa marka uu u baahdo uu yimaadaa meeshii laga soo doortay waxaan ognahay Soomaaliya hadda waxay wax ku qaybsadaa nidaamka 4.5 ka loo yaqaano ama lagaba yaabo inuu hadda 5 isu bedelo oo 4 qabiilo waaweyn iyo qabaailo yar oo almost hadda 5 qabiil ay suuragal tahay in lagu heshiiyo nidaamkaas qabiilka ku saleysan ma aha wax xun ma aha in wax heshiis lagu yahay oo wax lagu qaybsado way wanaagsan tahay laakiin waxaa qaldan wixii lagu heshiiyay in la fulinayo uguma horeyno dad ku heshiiya wax ka baxsan dastuurka waxa ku qoran dastuurka ilaa hadda 4.5 inoo uguma qorno dastuurkeena laakiin waa waxaan wax ku qaybsana wey oo aynu heshiis ku nahay waad ogtahay oo marka hadda doorasho la gelayo haddii uu reer hebel qaato baarlamaanka madaxweynenimo isuma soo sharaxo madaxweynuhuna hadduu reer hebel yahay reer hebel kusiinaya wuu yaqaanaa marka waa shay curfi ah oo laisla yaqaana wey taas marka waxaan ku odhan lahaa dadka soomaaliyeed ilaa iyo hadda dagaaladii sokeeye qabiilku waa social securityga keliya ay haystaan dadku in badan bay qabiilka qalad ka fahmaan waa social securityga keliya aan haysano maanta qofkii wax soo gaaro ama qof kale wax gaarsiiya hadday mag tahay iyo hadday cid kale tahayba soomaali ma bixisa qabiilkiisa bixiya marka dowladnimadii baynu weynay wax walbaynu weynay in marka hadda aynu weyno intii yaray haysanay oo iyadoon meel kale looga sii gudbin oo sax ah oo tallaabada loo qaaday aan la garanayn inaan idhaahno tiina aan iska burburino suuragal iyaduna ma aha marka dowladda soomaaliya dariiq dheer ay leedahay waxaa kale oo kuugu dari lahaa oo tusaale kuu siin lahaa waxaa jira waddamo badan oo ay dhibaatadeennan oo kale soo maray amaba khilaafaad kale oo kala duwani uu ka jiro waxbay ku heshiiyaan tusaale ahaan waddanka lubnaan waxaa ku nool muslim sunna ah waxaa ku nool muslim shiica ah waxaa ku nool masiixiyiin maroon ah waxaa ku nool masiixiyiin eastern orthodox ah waxaa ku nool niman la yidhaha druus waxaa ku nool masiixiyiin roman ah intaas oo dhan oo ku nool kuma heshiin karaan wax la yidhaha lubnaannimo kuma heshiin karaan wax la yidhaha diin waxay ku heshiiyeen wax la yidhaha curuuba carabnimo ku midoobeen taasaa u noqotay marka shayga dowladda lubnaan saldhiga u ah waddanka marooko waxaa ku nool niman la yidhaha carab iyo amaasiiq waxay ku heshiiyeen muslimnimo innagu marka soomaaliya muslimnimo kumaynaan heshiin af kumaynaan heshiin dal kumaynaan heshiin waxaynu ku heshiinay qabiil taa keliyaan moodaa hadda inuu dal inoogu jiro kii marka iyadii meel loogu gudba aan lahaynin inintii aan iska burburino waxaad moodaa iyada lafteedu inay tahay qalad taariikhi o waad mahadsanta waa ka baxay su-aasha aad baad umahadsan tahay mudane cabdalla waayahay bal intaynaan qodobada kale usii galin haatan waxaad moodaa waxyaabaha ugu badan ee soo yeedhaya waxaa ka mid a marka doorashooyinka la yidhaahdo dalka soomaaliya kusoo food lay wajahayo in siyaasiyiinta ama madaxda soomaalidu qaarra ay qabaan in doorasho qof iyo codan la aado qaarra ay qabaan inaysan suuragal ahayn adiga ra'yigaagu muxuu yahay la xidhiidha arrintaasi waddanka soomaaliya doorasho qof iyo codan ma ka suurageli kartaa fiiri waxa weeye ma ogtahay xaqiiqada haddaadan wajihin haddii aadan xaqiiqada wajihin wax weyn baa inaga qaldamaya waxa weeye madaxweynaha dowlad goboleedba waxay ku heshiiyeen in la sameeyo inaanay suuragal ahayn qof iyo cod in la qabto oo dhuusa mareebsiguta kuwa hadda jooga ka hadlaya madaxweynaha oo baarlamaanka taageero ka haysta isaguna wuxuu taagan yahay hal cod iyo hal qof baan samaynaya oo dastuurkiibaa dee wuxuu qorayaa hal qof iyo hal cod arrintaas guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa hore u caddaysay inaysan suuragal ahayn hal cod iyo hal qof oo waqtigeeda lagu qabto marka madaxweynuhu iyo dowladdu waxay yidhaha hal qof iyo hal cod baan qabanaynaa waqtigeeda lagu qabto guddoomihii muxuu ahaa doorashooyin guddiga doorashooyinka waxay soo istaagtay waan qabananaa laakiin waqtigeedu kuma qaban karno taas marka way caddahay oo dee qoladii qabanaysa maba qaban karnay ku yidhahdeen sababaha ugu badan ee lagu qaban karin waxaa ka mid ah
wadankii muxuu ahaa dadku ma tira koobna marka qof iyo codsamale sawaana dad tira koobta wadanka soomaaliya nuuru ma laha identification unit amare waxa ID oho shacabku ay leeyihin ma jirto soo maad garan marka maxaad samaynay oo seed qof iyo cod u samaynaysaa tira koob baa ka horeysa inaad samaysid marka dadka tira koobtid yaad qaban kartaa nabadgelyada gobollo dhammaan xor ahayn marka gobollada xoreysid baad qaban kartaa marka arrinta hal cod iyo hal qof ah waa hal fiican oo wanaagsan laakiin waqtiga hadda lagu jiro suuragal ma aha waqti bayna u baahan tahay maadaama ay waqti u baahan tahayna waa shayga keliya loo soo galgalanayo in aakhirka la yidhaa waqti bay u baahan tahay oo hadashay marka raba aragtideyda aniga wajahan soomaaliya yaan rabaa in aan kuu sheego waxaan qabaa shirkan hadda kasoo baxay lagama filayo inay wax weyn kasoo baxaan waxa muhiim ah oo sax ah oo aragtida dabteeda inaan waqti badan lagu huminin hal cod iyo hal qof iyo doorasho dadban mid nabe dowladdan waqtigeedii waa iska gabagabo waa in maaragtay laga gudbaa marxalada hadda lagu jiro oo la sameeyaa la yidhaahdo dowladda xukuuma tasriif alcamaal ama kerteka gabat marka qoladan waqtigoodu dhammaado qoladan waqtigoodu markuu dhammaado waa in la qabsa la sameeyaa dowladda kerteka ama xukuumad oo shaqada qabanaysa xukuumaddana la xadidaa shaqooyinka ay qabanayso kow waxaa ka mid ah in ay u istaagto sidii dadka u gaarsiin lahayd qof iyo cod waqti laisla yaqaanana lagu qabto laba sano noqotaya saddex sano noqotaya ninkii xukuumadda madax ka noqonaya isaga u taala laakiin shaqooyinka ay qabanaysaa inay noqoto kow tirakoob waa in loo xadidaa waxay qabanayso waa in dadka la tirakooba idna la siiya laba in la dhiso hay-adda garsoorka dalka dalku ma laha wax hay-ad garsoora wax maxkamad sara ah male maxkamad dastuuri ah male waxa weye waa fawdo dalkuna haddaanu lahayn maxkamadii loo noqon lahaa ee dastuuriga ahaa cid wax kala saaraysaa ma jirto odaydii geedka hoostooda fadhiyaana kala saaraya waa kow taas marka maxkamaddaas in la dhiso oo shaqada qolada ay noqoto iyo qodobka kale oo ah in ay xorayso meelaha al-shabaabku gacanta ku hayaan taasaa macno samaynaysa laakiin in la yidhaha hadda madaxweyne farmaajaha loo kordhiyo iyo madaxweyne hebel ha noqdo iyo ra-iisul wasaare ha la keeno ama ha la bedelo macno ay samaynaysa ma jirto mandate bay cid walbaa leedahay baarlamaanka hadda talada hayana kowdii julaay bishanaan ku jirno kowdeedii yaa ugu dambaysa waxay ansixin karaan oo cusub shaqadii hore ee u socotay keliya dhammaystiri karaan nimanka raba inay kursiga sii fadhiyaanna waa iyaga oo aan ka haysanin maxay ahayd wax garanti aan ka haysanin dadkii soo doortay marka xaqiiqada jirta waxa weeye waa in la sameeyaa oo maskaxda la geliyaa xukuumad keertay kara sidii loo samayn lahaa marka waxaad aaminsan tahay inaan nooc doorashada nooc dooni ha noqoto aan hadda la qaban karin marka waxaad aaminsan tahay in hadda xilliga u harsan xukuumaddan aysan wax doorashada nooc dooni ha noqoto aan lagu qaban karin wax alla wax doorasho oo la qaban karo ama tu dadban ha noqoto ama tu kale ha noqoto wax la qaban karaa ma jiro ciddii doontaa ha ka dameysa haddii la tu dadban ha la qabto waxaad ogeyd haddaad dib u noqotid saxaafadda waad ku dhex jirtaa odayadii dadka soo doortay al-shabaab u yeedheen mid walba oo kitaab la mariyey oo loo cana jugleeyey ninka ku imanaya marka u ayo odaga doorasho dadba kugu imanaya waa hawl hore loo shaqeeyey wey socon mayso one man one votena socon mayso marka waqtiga in lagu lumiyo maaha waxaa muhiim ah in la sameeyaa dowlad ku meel gaara oo dadka gaarsiisa in doorasho one man one vote la gaaro hal aan kaas ahayn oo hadda soomaaliya ka soconayana way aad baad u mahadsan tahay mudane cabdalla waaye dhowaan madaxweynaha jamhuuriyaddu waxa uu isugu yeedhay maamul goboleedyada madaxdooda waxa uuna shantii bishii bishan hadda aynu ku jirno shanteedii iyo sideed ilaa sideedeedii buu shir u mudeeyey uu ugu magac daray shirka golaha amniga shirkaasi ma uusan qabsoomin madaxdii maamul goboleedyadu dhuusan marreeb bay isugu tageen madaxdii qaranku haddana dhuusan marreeb bay kaga daba tageen oo madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ba hadda dhuusan marreeb bay ku sugan yihiin maxay ka dhigan tahay in la qaban waayo oo la tegi waayo shirkii uu madaxweynuhu ku baaqay kadibna shirkii maamul goboleedyadu ay qabsadeen ay madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii ba tagaan in xaqiiqada horta laga leexleexda ma aha anigu aragtidaydaan kuu sheegayaa dhuusan marreeb iyo filin soomaaliya waxba kuma kala duwana
tiyo farmaato iyo dhan bala yeelay madaxweena qorqor oo hadda jooga gudub laga soo doortay ma shacabka doortay mise fiila Soomaaliya doortay isla fiila Soomaaliya meesha socda tiyo xamar lagu qabto ba xaq la geystay niman kan waa adiga oo yiraahdo macnaha dhagtaadi bilxdu aaway oo gacanta midigteeda soo qaadaa tala waa xaqan taala waxba kaga duwana marka duusa marreed iyo fiila Soomaaliya aniga aragtideyda isku mid waaye wixii laga rabay in lagu qabto xamar uun baana meesha lagu qabtay waana soo dhaweynayna inay wax qabsooma marka wax macnaha waa taasada ay samaynaysaa ma jirto formaatum madaxweyne hubana gudoominaya marka waa shay normal ah waa islaam war way mudane Abdalla iyada oo waxaan ognahay maamulada qaar iyo madaxweynaha jamhuuriyaddu iskuma fiicna intii muddahayd iskuma fiicnayn haddadan oo la joogana maaragtay iskuma fiicna intaan ognahay iyada oo aan la isu calool fayoobeyn oo madaxweynihii qaranka iyo qaar ka mid a madaxdii dowlad goboleedyadu aysan isu calool fayoobeyn shir ma wada yeelan karaan lagaga hadlayo arrimaha doorashooyinka iyo masiirka qaranka shirkaasi ma noqon karaa mid wax ka soo baxay horta meeshan waxa taagani waa qaabka doorashadu u dhacayso way waxa oo laga wada hadlayay hadda la isku jijidanayo oo ay madaxweynaha ayaasha iyo qoladana ay ka wada hadlayaan horta waa qaabka doorashada wixii dagaal dhacay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka ka dhexeeyana doorashadan unbaa loo soo gogol xaadayay sidii maanta qof walba uu ugu guuleysan lahaa haddana sida aan dee la soconno waxaa socda shirada gooni gooni ah oo madaxweynaha federaalka iyo madaxweyneyaashii khilaafaadku ka dhexeeyey noocu doorolaha ahaade ee ay wada galeen runtii waan soo dhawaynaynaa in ay shiraan oo wax wanaagsan meeshaas uu ka soo baxo haddii shirka ka hor wax la xalliyana waxaa laga yaabaa in wax la isku waafaqo haddii wax la xallin waayana afgobaat unbaa la odhan doonaa oo kulley technical committee iyo waxba lasoo saaray waa lagu kala kacay marna la odhan maayo laakiin wax anigu aragtidaydaba waxaan u arkaa meesha haddii aan optionka la qaadanin waxaan u dhinay meesha ka baxaana oo dad cusub la karinaysa waxba ka taraynin nabarkuna sidiisu unbuu haarayaa waayahay saas sheegtay ama aan ognahayba xalay ilaa iyo shalay kulamo gaargaara ayay qaadanayeen madaxweynayaasha uu khilaaf kala dhexeeya madaxweynaha dowladda dhexe gaar ahaanna madaxweynaha jubbaland shalay kulan bay wada qaateen iyo madaxweynaha jamhuuriyaddu xalay iyadana sidoo kale waxaa la sheegayaa madaxweynaha puntland midka jubbaland iyo sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyaddu inay kulamo gooni ay lahaayeen iyagu bal puntland hayay dambayso adigu reer jubbaland baa tahay musharax baad horey usoo ahayd oo xilli xileedkii ugu dambeeyey baad usoo tartantay wixii jubbaland ka dhacay oo dhan xoogaal baad u tahay khilaafaadka jubbaland iyo dowladda ka dhexeeya xoogaal baad u tahay waxaasoo dhan marka aad fiiriso maxaa sal u noqon karaad isleedahay wada hadalka ama heshiiska dhex mari kara jubbaland iyo dowladda dhexe federaalka soomaaliya jubbaland horta dib weyn ayaa ka dhacay way dib weyn baa soo gaaray oo shacabka soo gaaray qaab dawli abaana lagu gaadhsiiyey dhibaatada sida aad la socoto cunaqabatayn baa jubbaland la saaray shacabka cunaqabatayn la saaray garka ah oo wasaaradda duulista hawada sare ay saartay marka aan shacabka ku leeyahay dowladda jubbaland iyo maamulkeeda lama saarin wax cunaqabatayn ah waayo dowladda iyo maamulkeedu siday rabaan bay uga baxayeen una soo gelayeen laakiin waxa dhibaatadu ku dhacay waxay ahayd shacabka reer jubbaland marka waxa muhiimka ah oo asalka u noqonaya waxa weeye waa in meel la saaraa mas-uuliyaddeeda iyo khasaarihii naf iyo maalba lahaa ee ka soo gaaray shacabka reer jubbaland dhibaatadaas ciddii mas-uuliyadda qaadaysana dusha laga saaro taas waa qodob muhiima wey taas oo aan meel la saarinna way adkaanaysaa in maaragtay wax badan hagaagaan magaalooyinkii jubbaland ku yaalay dhammaantood waa la kala gooyey dadkii yaa waxay ku khasbanaadeen inay dhulka soo maraan taas oo ay dhacdeen dad badan oo ka soo baxay dhoobalday oo kismaayo u socday qaar ahmed oo kismaayo u socday in dhexda al-shabaab ay ku qabtaan oo ay ku xasuuqaan waxaa dhacay dumar umula raacay isbitaaladii ku yaalay magaalooyin gobollada jubbaland gaar ahaan gobollada cunaqabateynta aadkaa loo sii saaray isbitaaladii dawlaaan baa ku dhacday caruur badan baa dhimatay dumar badan baa dhintay dad badan oo shacaba ku baabacay dadka marka yaa u hadlayo mas-uul ah marka leeyahy waa la heshiiyey ama laba qodba wada hadasha hawshaas in meel la saaray u baahan tahay
waxa kale oo la socota in shacabka dalad ah oo lagu dul dagaalamay oo guriyo badan la burburiyo ciidan la geeyay ama kama hadlayo dhinaca siyaasadda iyo xeelaha kale waxaan ka hadlayaa dhinaca bani aadminimada kaliya ma ka dheerayo dadba ku dhintay marka in la yiraahdo waa la isu yimid oo waa la heshiiyey oo xaqiiqada ka soo waday way adag tahay taasi way adag tahay waxaa jira research aan ka samaynay arrintaas oo aan weli wadno aanan dhamaystirin khasaarihii soo gaaray jubbaland korb bay u dhaafaysaa $25 million marka meesha hawl baa taala ma aha in la yidhaah Ahmed iyo Maxamed baa kulmay macna ay samaynaysaa ma jirto waxaa muhiima arrinta meesha ka qaaday in meel la saaro wey dad baa dhintay mashaakil baa yimid arrintaas oo aan meel la saaray way adag tahay in xal waara laga gaaro Ahmed waa madaxweyne waa la doortay qaabkii doonaha lagu doorto doorashadiisa laakiin waxaa xadidaya dowlad goboleedka xadidaysa marka waxaan rabnaa dowladda dhexe kiisaskii la sameeyey ee diyaaradihii la joojiyey iyo dhibaatada dadka soo gaadhay in ay ka hadashaa muhiim ah taasa ta meesha loo baahan la saara waxaa jira qoraal ay qortay JCC Jubbaland gud hay-adda ganacsiga Jubbaland kaga hadlaya dhibaatooyin badan marka wax muuqda wey wax qarsoon maaha ma aha wax maanta maanta uusan mareeb lagu soo xallin karo waa hagaag aad baad u mahadsan tahay macquul ma tahay iyada oo aan waxyaabahaas laga wada hadlin in la yidhaahdo siyaasaddii aan ka heshiino isla markaasina wixii horay usoo dhacay xalidhaleha laga noqdo haddii maaragtay labada dhanba uu khalad jiray oo weliba hadda loo aanaynaya dhanka dowladda federaalka in khalad badan jiray wixii dhacay in la isku soo duuduubo oo la yidhaahdo midho berde duuduub baa loo liqaa halkaana ha laga gudbo madaxweyne axmed maxamed islaan iyo madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo runtu way kulmeen wada waxay ku kulmeen garanayno axmed afar taarikh sanaa kuu sharciyeeyey iyo axmed inuu yidhaahdo ana dowladdu waxay rabto dhowr sanaan ogolaaday labadooda midna sharci kuma taagna dowladda dhexe iyo wasaaradda arrimaha gudaha horta ma sharciyeyso waxaa kuma dari karta doorashada dowlad goboleedka dowlad goboleedku ama ha xumaada ama ha fiicnaada iyaga xor u ah doorashadooda taasi waa qodob marka haddii ay rabaan maamulka Jubbaland ay rabaan dowladda dhexe inay aqoonsi ka raadsadaan sharciyada ku tobanayaan midda labaadna dowladda dhexe cidina uma kordhin karto baarlamaanka hadda joogana waxba ma samayn karo kowdii bishii julay wixii ka horreysay wa iyo wax qaban karay wixii hadda ka dambeeya hala gacan uguma jirto codka ayaga cidi ka go-aan u malaynayaa dowladda baarlamaanka hadda joogana kowdii julay baa ugu dambeysa wuxuu qaban karaa wax alla wuxuu qaban karaa hadda ma jiro marka wax alla waxaa hadda socdaa waa shibada iyo hoheesa nimanka waqtigooda hadda maystaan ha lagu heshiiyo oo haddii ay doonayaan wax ka soo baxo meesha la yidhaahdo dhuusa mareeb cidii dalka maamuli lahayd ha laga tashado taasaa muhiima ilaahu ma iyaga laftooda yidhahda wixii hore waa tan dowlad sida ciddii lagu dooran iyaga u taala laakiin nidaam cusub oo farashan loo baahan yahay aad baad u mahadsan tahay mudane axmed cabdalla axmed ibraahim afwaranle ugu dambayntii maxaa talaho aad u soo jeedinaysaa garbyada kala duwan ee haatan ku sugan magaalada dhuusa mareeb iyo guud ahaanba shacabka soomaaliyeed horta garbyada kala duwani hadday heshiinayaan waa hawl fiican oo muhiima waxaan dhihi lahaa khilaafaadka khilaafku ma fiicne khilaafku ma fiicne heshiiya taas waa tala iga tahay laakiin arrinta soomaaliyeed soomaaliba u taalla wax inta meesha jogta keliya u taalla ma ahan waxaa jira xisbiyo 9 xisbi baa jira hadda oo sharciya loo rejister gareeyey ma fadhiyaan meesha la yidhahda galmudug ma fadhiyaan waxaa jira duqi magaalada gobolka banaadir oo layidhaha 13 baa layidhaha siinayaa gudoomiyuu leeyay gudoomiyii ma joogo yaa marka meeshu waa niman baa nimankaas way heshiin karaane ha soo heshiiyaa khilaafaadka dhexdooda soomaalidana ha ula yimaadaan si loogu sheego maaragtay waxa saxdaya waxa qaladka taas aanu soo jeedin lahaa dalkana sidii aan u badbaadsan lahaa inaan ka howlgalo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi waxa uu ahaa mudane cabdalla axmed ibraahim afwaranle oo ah siyaasi soomaaliyeed iyo aqoonyahan soomaaliyeed oo ku sugan waddanka isutaga imaaraadka carabta magaalada dubai ayuu khadka si toosa ugaga jiray halkaasi ayuuna SSTV waraysi ku siinay waxa uu ka hadlay siyaasadda guud ee dalka soomaaliya iyo weliba sidoo kale shirka ka socda magaalada dhuusa mareeb ee xarunta dowlad goboleedka galmudugkaasi oo u dhexeeya 5 madaxweyne maamul goboleed iyo weliba madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane cabdalla aad baad u mahadsan tahay ayiga badan shukran waayahay intaan mar kale kulmi doonno sidaas iyo nabadiino
you.